ilaahay baa idinku dhaariyay ummada soomaaliya mid baa idin sheegaya maanta garoonkii diyaaradaha ee muqdisho ee diyaarada caalamiga ka degay ethiopia airlines imanaysay qatar airways imanaysay turkish airlines imanaysay kuwa kale imanayeen kenya airways imanaysay lagama degin shalay baa wax la yidhi qaraxyaal ku soo wajahaan muqdisho airport-ka waa la qarxinayaa meelo kale waa la qarxinayaa wax weeyaan kilomitr four baa la qarxinayaa soob baa la qarxinayaa waxa la yidhi waxway xaalad degdegaa jirta war maxaa magaalada xaalad degdega loo gelin waaya dadka loo odhan waaya maanta waxa soo bixinina xafiisya dowladna la furi maayo maxaa loo ciidan loogu furi waaya loogu xuri waa waryaa ilaahay ummaddiisa iyo inaan ilaahay wa ina ilaahay raajicuun ayaan leeyahay marka u horeysa waxaan tacsi ka dirayaa ummaddii soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay muqdisho oo ay ku xasuuqeen cadowga ummadda soomaaliyeed qawaarista ummadda soomaaliyeed ee ugus iyo aasayaasha ummadda soomaaliyeed ayaan tacsi ka diraya waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun reer muqdishow walaalayaal eelkii halkaa ku dhammaaday ee boqolaalka ah ee halkaa maanta lagu shuftiray waa idinla qaybsanaynaa xanuunka waana ka tacsiinaynaa waana u ducaynaynaa in ummadda ilaahay wixii dhintay ee cadowgaas dhiigmeeratadaha uu xasuuqay in jannada ilaahay ka waraabiyo inta dhaawacantana ilaahay inuu bogsiiyo ayaan leenaa aamiin aamiin qodobkaasi waa qodobkaasoo waa tacsi iyo duco ummadda soomaaliyeede xasuuq baa inagu socda deeli xasuuq baa inagu socda siiba reer muqdishow xasuuq baa idinku socda dheeli waxa weeyaan kumaankum baa dhinta soo beewan baynu ogeen oo kumaankum ay ku dhinteen kumaankumna ay ku naafoobeen kumaankumna hawada raaceen xitaa lafahoodii la waad waxay ahayd taariikh in wax laga barto oo laga falceliyo oo amniga in la sugana waxa weeye looga falceliyo qawaarista iyo cadowga ummadda soomaaliya la tirtiro ay ahayd maanta waxaynu maranaa soobe tu oo isna boqolaal ay dhinteen oo akhire aadeen boqolaal kalena ay cusbitaalada buuxaan boqolaal kalena ay waxa weeye mele mele la garanlaya intaasoo hantiya ayaa maalin walba iyana ku burburta oo sida dadkaas wax suuqayeen iyana waxay u burburta waxaa la rabay in xanuunadaas aad meelaysaan oo aydaa noqon ma umulbaa ilowsha dhowa waxay ahayd inaad ogolaataan in caasimada xaalad deg dega la geliyo ciidamo gacan bira ku qabta oo checkpointi kasta meel walba la dhigo meel walba askari taagnaado checkpointiba checkpointi ciidanba ciidan uu ka dambeeyo inaad ogolaataan meel walba oo laisleeyahay cadow waa soo mari karaan ama waddo dad mari karo waddo gaadid mari karo in askari taagan yahay oo checkpointi adag ay yaalaan inaad ogolaataan bay ahayd waxaan xasuustaa qaricii soobe ka bacd 1/4/2017 in xukuumaddii xasan cali kayre ay samaysay ciidamo la yaado xasilinta caasimadda oo dhalinyaro ahaa oo tababar iyo qalabkooda iyo waxweeyaan midab gaara loo sameeyaba in arrintaa la waxweeyaan madaxdii markaa joogtay dowladdii markaasi ay ka howlgashameen xusana reer muqdisho waa la dagaalameen waxaa la soo kaakicin si aan caadiyin bay uga dagaalameen waxay ka dagaalamayeen amnigooda la sugo waxay ka dagaalamayeen in jeegbontiyo iyo waxweeyaan meelaha cadowgu qaraxyada soo marinaya in waxweeyaan hubin adag ay taala ayay ka dagaalamayeen waxaa la soo kaakicinayey oo aynu xasuusanay ilaahay baad ku dhaariyay ummadda soomaaliyeede umulo aan jirin ayaa lasoo kaicinay umul baa gidaar halkana ku dhashay mid kale halka fadhiday mid baa lagu xuray mid baa wada lagu celiyey mid xanuunsanaya wada lagu celiyey heblaaya umulku waxa weeyaan hadlayso oo waxa weeye gidaar ku umushay cusbitaalkii aadihi laga xidhay dad soo adeegan lahaa yaayo doonan lahaa ayaa maanta waxa weeye qada beelay waxaasa la soo kaakicinayo de wariyaasha iyo waxaweye siyaasiyiinta iyo dadka reer muqdisho ay soo kaakicinayeen o de markhaati baynu ka ahayn fariintaas ah heblaayaa gidaa ku umushay oo lasoo kicinayo waxba ka jirin fariintaa hebel baa waxaweye dhakhtar loo wadayo waxaweye meel ku dhigbahay ean waxba ka jirin waa fariimaha shabaabku ay soo dhex marsadaan reer muqdisho walaalayaal umul ha noqonina ogolaada
in magaalada muqdisho la geliyo xaalad degdeg ah oo gacan bira lix bilood ha noqoto sanad ha noqoto sanad bar ha noqoto sideed bilood ha noqoto sagaal bilood ha noqoto madaxda dowladda lagula xisaabtamo laamaha amniga lagula xisaabtamo oo shacabku inta banaanka usoo baxaan yahadaan xor baanu idin siinay dowladday iyo ciidamada booliiskay iyo nabad sugidday iyo sirdoonkay iyo cd-day waxaad samaysaan magaaladaa nadiif ka dhigo oo wax weeyaan waxaa ku jira ha la soo qaqabto ganacsatada shabaab siinaysa hala soo lacagta siinaysa ha la soo qaqabto meelaha wax lagu soo guryaha ha lagu soo diyaarinayo ha la baaro jeegbontiyada waxwey halaysdaba daba dhigo dadka wax weeyaan ha la baaro kasoo gelaya iyo ka baxaya meel walba ha lagu baaro intaa haddaad odhan weydaan maalin dheeli saasaa laydin xasuuqaya war ma intaasaa kari laadihin war ma badbaadadiinna reer muqdishow iyo ciidaha kale magaalooyinka kale soomaaliyadowba hadda laakiin muqdishan ka hadlana dibaato kusoo noqnoqotay oo maamulka waan ku dhimanay maan ka hadlaynaaye war ma waxaad diidad tihiin oo go-aan ka qaadan laadihiin oo aqbali laadihiin oo laydinka baryamaan laydin soo jeedinayaa waa ogolaada meel kasta ha la xidho xidhistaas naftiin iyo badbaadada ummadda soomaaliyeed ee reer muqdisho ku jirta war haddii adee saf lagu geliyo oo lagu baaro oo wax weeyaan la hubiyo ka qaraxa sida la hubiyo oo ka qaraxa aan sidin la hubiyo gaadiidka la baaro haddii uu qolo ay soo dhaafeen argagixisadu qolada kale ay qabato saddexaad qabato afraad qabato shanaad qabato war de waad badbaadaysaan waad noolaanaysaa waad noolaanaysaa laakiin maalin walba xasuuqa waxa weeye waa soconaya qodobkaas waa qodobkaasoo reer muqdishona waxaan leenahay ogolaada in nabaddiina laga shaqeeyo ogolaada meel walba in la xidho ogolaada in meel walba jeegboonti laysku baaro uu noqdo joojiya umulaha beenta ah iyo qofka xanuunsanaya ee aada leedihin meelba wax weeyaan waxa weeyaan adduunka meel aan wax weyaan la baarayn meel westernyonada tan meelaha ragalbeedkan dowladaha waaweyn wax wey amnigu ka jir war meel walba waa la isku baara qof iska socoya gaadi iska soconaya meesha dun iska gelaya townka iska gelaya ma jiro meelaha faras magaalada dowlad deganta iska gelaya ma jiro waa la huminaya hadda ma garateen ogolaada baan leenahay qodobkaas waa qodobka madaxda qaranka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo laamaha amniga waxaan leenahay war adeer go-aan qaata muqdisho waa magaalo madaxdii ha la geliyo xaalad degdega ha la geliyo ilaahay habaadi ku dhaariyo ummadda soomaaliya mid baan idin sheegaya maanta garoonkii diyaaradaha ee muqdisho ee diyaaradaha caalamiga ka degaya ethiopian airlane imanaysay qatar airways imanaysay turkish airlane imanaysay kuwa kale imanayeen kenya airways imanaysay lagama degin shalay baa waxa la yidhi qaraxyaalka kusoo wajahaan muqdisho airbodka waa la qarxinayaa meelo kale waa la qarxinayaa wax weeyaan kilomiter four baa la qarxinayaa soob baa la qarxi waxaa la yidhi waxwey xaalad degdegaa jirta war maxaa magaalada xaalad degdega loo gelin waayo dadka loo odhan waayo maanta maxaa soo bixinina xafiisya dowladna la furi maayo maxaa loo ciidan loogu furi waa loogu xuri waa war yaa ilaahay ummaddiisa yaqaana garoonkii maanta lama iman adise baa lagu xayiran yahay qaahira lagu xayiran yahay istanbul baa dadkii hoganayaa diyaaradii lagu celiyay xaaladaa macnaha tensionka ah security issuga ah ee intaa leeg waa laga warhayay haddana waa laysi shaqa tegay xafiisyada waa la furay meel walba waxa war habaar baa ina haysta war waxbaa laynaga jarayaa oo ilaahay og yahay ummadda soomaalida waxbaa laga jarayaa dagaal baa lagu jiraa qawaarij baa lala dagaalamayaa waa la jibiyey beelihii baa la dagaalamay dowladdii baa la dagaalamaysa waa la gumaadayaa nimanka waa socdaana waa la gurayaa meel walbana waa laga qabsanaya de macaasubadii ay ka argoosanayeen u fududeed hal u ahayd magaalasa u nugleed amnigeedii waxa weeye culays lama saarin de wasaalays weydiin le war waxaan leeay ummadda soomaaliya fariintaa bal ummaddaas reer muqdishona gaadhsiiya madaxdana gaadhsiiya oo waxaa tahdan madaxda war adeer haddiiba la yidhi oo nimankan xaalada jooga ay dhaheen xaaladaana caadihan baa soo socda masiibooyin baa soo socda diyaaradii la celiyey maanta uu garoonka diyaaradaha xidhnaa war maxaad magaalada waxwey xaalad degdeg u galan weydeen dadka u waweysan weydeen fariin nabadgelyo culus baa jirta masiibaa soo socota gurihiina jooga maxaa loo odhan waa war yaa lahayn war bal gaadhsiiya fariintaa bal in madareer gaadhsiiya wallahi aad baan moogtahay aan u kacsanahay ma sii hadli karo gaadhsiiya salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.